waxaanu wanaagsan idin ahaan tiin baa xiyaarta hawada nagala xididhay waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidada wararka qodobada wararkeena ku maqli doontaan waxaa kamida magaalada Bahirdaar ee caasimadda deegaanka Axmarada ayaa loo daabulay gudiga fulinta ee dawladda federaalka oo ka tirsan yahay madaxda dawlad deegaanada dalka Itoobiya iyadoo la sheegay halkaas ay xilka qaadi siyaasi la xisaabtan aad u ballaaran uu ka bilaaban doono sida ku xusan waraaqda uu soo tuuray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xaaladdu aad u wacakirantahay xogaga faara ee dagaalka xoganka wada deegaanka Axmarada ayaa sheegay inay weerar ku yihiin caasimadda iyo magaalada ayadana Gondar ee caasimadda labada deegaanka Axmarada gobolka Axmaradana intiisii kale ay gacanta ku soo dhigeen ayadoo maalmihii la soo dhaafay oo dagaalka ka socda deegaanka Axmarada uu sii xoogaystay guddiga ay dawladda federaalka Itoobiya u xilsaartay galbeedka City ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa qeyla dhaan aad u ballaaran ka muujiyay iyadoo sheegay ugu yaraan 40,000 oo qoysaskaas inay ku barakeeceen ciidamada labada dawladda deegaanka ay beegsanayaan qoomiyadaha Soomaalida iyo Afarta ay qolo walba qoladeeda kale si weyn ugu argudayso xaalad cakiranna ay halkaasii ka taagan tahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa baaq u diray dawladda deegaanka dalka Itoobiya isagoo ka codsaday ciidamo dheeraad ah inay iska soo quraan keenana magaalada Addis Ababa si loogu la dagaalamo xoogaga sida weyn duulaanka ugu ah caasimadda Itoobiya ayaa galaysa xaalad aad u adag oo colaadeed iyadoo meesha caalamkuna ay qaladaan aad u ballaaran ka soo saartay xaaladda guud ee dalkaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ka laabatay xafiiskii dhowaan ay codsatay in gabi ahaanba albaabada la isugu laabay ee UN-ta ayadoo dawladda Soomaaliya cadaadis la saaray marka ay raaligelin ka bixisay gabi ahaanna ay ka laabatay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa sheegay 18 bilood kadib inay qabsan doonaan Laas Carood iyo Goojacade ciidamada qaban lahaana ay u diyaariyeen Soomaaliland ay heshay istaarad military oo ku filan gabi ahaanba inay ammaan ka soo celiso qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogode iyo saaxiib Kaygooni soo wada saaxiib ayaan waxaan tagaynaa magaalada Bahirdaar ee caasimadda deegaanka Axmarada oo xaaladdu ay aad u culus tahay ayaa waxaa halkaas loo daabulayaa guddiga fulinta ee labada dawlad ee guddiga fulinta aan dhaho ee heer federaal oo ka mid yihiin madaxda dawlad deegaanada dalkaas Itoobiya oo dhowaan looga yeeray magaalada Addis Ababa waxaana la shirkani wuxuu daaran yahay isla xisaabtan xilka qaadis iyo maartay xaaladda dalka oo loogu dhawaaqi doono xaalad degdeg ah dalka in la geliyo hawshu aad bay u adag tahay waan ismaacay talaabin baan loogu macdaray waraaqda ra'iisul wasaaraha sida hoosta ku xusan waxaa soo dhaweynaya marka hore saaxiibka Faragud oo si weyn ula socda dhaqaaqyada ka socoraya dalkaas Itoobiya Faragud oo soo dhawow ee waan dhawaahay master Shido doctor Shido waad yaad baan u dhawaahay ee waan maasan tahay Faragud oo Bahirdaar madaxdi baa loo daabulay dalka Itoobiya guddiga fulinta adoo guud ahaan loogu macdaray isla xisaabtan iyo macsalaabin baa loogu magacdaray iyo xaaladda dalka oo waji kala yaran doonta maxaa ka ognahay Bahirdaar waxa ka socda wallaahi horta Bahirdaar dhowr waji bay leedahay waji waa wajigan maxaa ku dhahayay xisbigan EPP oo tusinaya in magaalada Bahirdaar iyo deegaanka Amxaaraduba uu yahay meel ammaana oo ay dawladdu ku qabsanayso hadii ay ku soo maqliya shirarkeedii waxa weeyaan horta halkaasi waa fariin loo dirayo gabi ahaanba shacuubta kala duwan ee dalkaas Itoobiya guud ahaan ba caalamka maadaama ay dagaal xoogan ay deegaankaasi ka jireen ee fariinta labaadna waxa weeyaan in xilka qaadis lagu sameyn doono ee xubno aad u fara badan oo guddiga ama ay sameyn doonaan isku shaandheyn oo weliba waxay u muuqataa madaxweynayaal inay meeshaasi ee ay ka soo buuqan doonaan guddiga aan idhaahde ee xubnaha sare ee ama goobaya yacni goob kale ama basishi kale loo bedeli doono iyagoo xilka qaadis dhanka lagu sameyn doono haddii bay ku soo magul yahay dhanka madaxda waxaa kaloo suuragala baa la leeyahay in saraakiisha sarsare ciidamada makala kayaaga oo intii in dhawaalaba dagaal kula jiray jabhada kala duwan in laftigooda la leeyahay waxay ku fashilmeen sidii iyo qaabkii ammaanka ee dalka Itoobiya loogu talagalay iyo ku fashilmeen taasina ay suuragal tahay in taliyaha guud oo in dhawaalaba khilaaf uu soo kala dhexgalay waa Burhaan iyo Juulo iyo Juula iyo ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed ay laftigooda iyagana ay suuragal tahay inay fooddo isku daraan marka iyo weliba taliyaha lugta ninka lagu magacaabo Gedaajo Gudana marka
سوال بمركي لورد يقول فريمة كلا دوام باكسو بعيس لكن وحيالها اللياب كلا إيه مقرن سيور بهين تمدى حبانان يكو معارض كي يعد والبابا أي شيء غيسو أيا إن مامول كي كجري ديغان كأمحارة الشدو إنت بدن بقى إلا وريغين نمان كاللوغو مقا عابا فانو فانو إيا نمان كاللوغو مقا عابا أو إلي لابدو با أسبوعية دي أقودن بي وحيسو بانديغيين عدود عيدان أو أن لديل سنكرين ولبا قولدان فانو وحاد دير باليري إن قوبيه أيكو شقينا يين إيا مقالو ينكي ووينا إبتا بدن با أي كلا وريغان مامول كي ديغان كأمحارة وحي دادك قار ليهين وحابا أسهل با إنا لو وريغان إسلام مامولك أسهلن أي أسهلي أو قعنصار للي أو مقرن ساي مادام إذا مدام كلاك ياغا سيدا أي شيغي يان مركاس أينا كودة تلين ديغان نداسي أم بابا أن لسكوها اللين كرين جوغي تان كودة مرة أي كبحان مرة أي مادان سيكستوي أهاتبا شركان لغو قبانا يوم قال هذا بحر دار إلها عالم كان لغو تسيا أبينا دن أيو كلي هو أين بحر دار أي نبدون تاي لكن من نبدون حالة دوي عدك تاي دن كلا بيانا يسو سارين حوق قفارو وحا أي كل شيغين إن شركاسي أو نبدا إن آن ماشا أو سكو قد سومين أو أي هول قال دك دك كفلين دوران مقال هذا بحر دار عاصمة دا ديغان كأمحارة وحاكلو أيضا حسيد مودن إن هالكاسي لغودة بولي إلى إيو كنتون كيلومتر أو سكويرا إذا ما أكو فربضان أو ككلا ترسان محان كردها إذا ما دا أمان كي دالكاسي إتوبيا ما دامو تغي يور هزولو جرها دالكاسي إتوبيا أبي أحمد سيدو كلانا بندو أيا لغو سرغي مقال هذا بحر دار أو أم مقال حيبات أكو قروح بضان وبيوين با مرمكا حيبات غلالها بضمالها إتوبيا وبيوين أيام راسيدو كلا هو مجال الدرحيس وانت بدن مجرد سحلية ذي النبضة أم حزب بيجي إي بي الأورنجر إي بي آر ديف وكتير إنجرا وصو دالحيس تيجي شرين وده ما دخل قلبك يعيد والبودون سينا كو قرحة صوت ديجا نداس وما سنتا فرق ده كل ما بعمدا روح كسر كنام كان أيام إني بسوق بين دونا إنك سو حالة الدلكو أي أز كهذاك تاي عمر تاي عالم كن وسوين إيش هو يا لجنا يا بينك أنا ووين ودك إتوبي إسبدل كنري إني هالكاسي لجسوا صاروا سوى كل حقوق قفارة وحيشة جن يدبوا قبسن دوران مقالوين كوين يدكان كحمارة ذا يقو عيد المضوض أي شيء جن إني قبل كحمارة ذا صدح مرك الواقع يلا بيا بر أي قاعد تقصور جن هذا يكون جهين بحر دار وعاصمة دا وشركوا كفر ما يقول دك فلدة إدولة فدر على إتوبيا يا مقالة ذا جوندر أو مقالة ذا لبعض أما عاصمة ذا لبعض يدكان كحمارة ذا وأيضا مقالة استراتيجية أو مارتها يا قرادة قاعد تقول بتاع أبي سيرت قال يسوع إني دجال كسيو الدو أما يكون قبسته قبي هم بدلك إنتي سكري إذا كان فرق دولة وزير وزارة دولة إيطاليا دكتور أبي أحمد وحوى راح قدر يقول أهل ما دخل الدولة دي كانت دولة إيطاليا إسمه كقصة إذا ما إيران إن إسكس القرآن ودولة فضل على كل جد فاعيو أما كرسي جيسة وحنا نقول إنه وين وزير وزارة مر وتجي قبل كبرمية إنه وجب باقي من يرد رمضان إن إيران كقصة بيرة يلا لا ليه وزير وزارة دولة إيطاليا ويدادو اي سؤالك كاران اها فارينت او دولة ديغانو دولة ليه او هالكي مليان عيدان كاي وكوفانا يي بينو ديساي انتي او حلكا يي كورسي كيزونا او يهي بيد ارم اي مارتاي انقر قرطان انقليكن حاكا انا ماانتا انما من قبلات يدا لوكالا ديرو يعني عيدان مالك صور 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 كلمة على ليه قبلات عيدان كالاقطر يوحا او بادن قبل كوريب بقول كيبا سديتن بحالي عيدان كاملاتيرك كوبيرا يو ورميا سومالي ده يعفرت يحمر ده يتخرج إنه حلقة دي جوا للمينورت هنا يهين لكن هو حلقة أود حدود عيدا كأنا ورمضان يلا سيد مرت أفرق ذم إيه والله أنت والله سعوتي والمركي وسبدل كل عيلة بدك كوني يا سيدي يا توان كي أبي وحود لسي عيدا ما فر بدن والله سعوتها ونك برهان الجولة هيا قعدت لقى قليه إيه برهان الجولة وكي دوان مروا هلا يكفان يلا عيدا ما دي أفرق هو أود بناوان لسي لكن وحي وحي نقدين هل بعال لو اللي سبي نقدين كده مركي فود الاستراي جب هذاها سيدا فانو يو أولا يو اللي بكو وكلو كجرى دالكاسي يثيو بي هادا رزولو جاروه مركي وطاقي ديگان نداسي قبل كا آن الاه ده أرومية مركي وطاقي وحا وقوبا قيدا لين يرادا ديگان كا أرومية إنا إذا مدى مكلا كا ياغا يو كو وكري أمان كا دالكاسي يثيو بي آي كوبيران وأنا أرين ديدت كفجع سكون نقطة لكن ديدت كقرب وح إليه هم بفرين تاني وحب اللودري يبا أول أوه مقرن سكو بير الجبهة ده مقرن يساعد سده أول يفانو أياد بودا إنا إذا ككل عند اللي يردو قاتين سببته أو حي صوب إن جن ما كلو ما جعب أول حدود للي يابا أولا دير سنكرين وأقو فربضان وأي كوشيغين إنا إتوبيا جميع هم بأي لوريغ كران واحد دونان أي كسامين كران وانمان كاللوغو مقا عابا أولي
maalintii shalay waxay soo bandhigeen dhul buuraley oo ma garanaysay barafku iyo qabowgu aad uga daayay waxa ku soo bandhigeen kumanaan kamid ah ciidamada OLA oo sheegaya markaasii inay lama taabtaan tahay mustaqbalka iyo hoggaanka dalka maxaanku dhahay Ethiopia waxay ugu magac dareen oo markaa leeyihiin inaan anagu ka talina waaromiyo ar madax bannaani gaarsiina mooyaane ma dhacayso in ma garanaysay tigre ama oromo ama amxaaro ay dib ugu soo noqdaan xukunka dalkaasi Ethiopia marka hadda kor baan sheegnay oo qoomiyadaha saddexda waa saddex dhardhaar oo isfiirsanaya waa saddex dhardhaar oo cadow isku ah nimanka abasiiniya iyo oromadu oromaduna majority bay isu arkaan inay dalka Ethiopia majority ka yihiin oo haddii hadda kor khalad uu dhacay oo lasoo gumaysan jiray inaan dib dambe loogu gumaysanin meesha tigreega iyo amxaaraduna aaminsan yihiin inaysan ku habboonin hoggaanka dalka oo ay kasii taliyaan aan idhahday qoomiyadda oromada marka isfaham waagu Ethiopia waa uu ka dhex taagan yahay mana aha meel ma garanaysaa inuu ku istaagi doono waxaan arkayay nin professora oo ka hadlayo mucaaradka dalkaasi Ethiopia kamida oo ku nool qurbaha waxa uu yiri ee ujeedada Abiye Ahmed maadaama oo jabhada far badan ay ku kaceen sidoo kalena uu infikaad uu ku yimid ama kala daadsanaan far badan ay ku timid dalkaasi Ethiopia wuxuu shitay buuri arrinkan ah bad baan helaynaa wuxuu ujeedada ugu weyn uu kaleeya waxa weeyaan buuri holaca gudaha ka jira ee dalkaasi Ethiopia sidii loogu damin lahaa ama shucuubta Ethiopia kala duwan sidii loogu jeedin lahaa ama cadow kale oo dibadda loogu abuuri lahaa ayuu uga leeyahay maanta bad awood uu ku qabsadana ma laha maxaan ku dhahay heshiiska uu la galay maamulka Soomaaliland ma aha heshiis saxa oo ma garanaysay ee caalamku aqoonsan yahay ama ma garanaysay laga aqbalaya ma aha ayuu yiri waana ma garanaysay arrin khatar ku keenaysa ama soo dadajin karta gabi ahaanba burburka dalkaasi Ethiopia oo maadsan yahay furugo daawadayaal sidoo kale ta galbeedka city idor deegaanka Soomaalida xaaladu wali way cakiran tahay waxaana laga soo saaray baaq ay soo saareen guddi dowladda federaalka ay u xil saartay inay gobolkaasi ay tagaan soo noqonayna dheeraya wixii gobolkaasi ka dhacay guddigan oo guddi baarlamaani ah ayaa waxay sheegeen in gobolkaasi ama saddexda degmo ee sida weyn la isku hayo waa Garba Ciise, Cunduufo iyo Cadeeyto iyo deegaanada kale ee dagaaladu ay ka dhaceen inay ku barakaceen dad lagu qiyaasay ugu yaraan 40,000 oo qoys laakiin guddigu mayna kala saarin inay dadkaasi ay Soomaaliyeen iyo inay Cafar yihiin waxay ku soo koobeen oo kaliya dad 40,000 oo qoys ah ayaa deegaanadaasi ku barakacay oo dib u dejin u baahan labada maamulna baaq waxaa loo diray inay halkaasi day xabada ma ka dhacdo in si weyn loola xisaabtami doono tallaabo laga qaadi doono inkasta oo maalmihii la soo dhaafay saacadii la soo dhaafay halka daraaleey cidna xoogan ay ka socdeen afartuna ay sheegtayba inay liyu booliska halka jooga ay soo aftari doono waa ciidanka Soomaalida meesha Soomaalidu ay leedahay dagaalka kala baxa ayaa soo socda oo waxaanu ka qadayn doonaa caasimadda deegaanka afarta ee Samara hawshu aad bay u adkaatay galbeedka city waa la soo caga jublaynaya dawladda federaalka gudigeedu waxaan moodaa inay dhar u janjeedho oo ay maartay afarta ay garab siinayso ciidamada Soomaalida cududooda marka kaliyu booliska halkaasi gaareyna laga baqayo dagaalka ee dhici doona inay afarta u kala yaac badan iyo maartay uu ku keeno inuu maamulkaasi gabi ahaanba uu saaxada banaayo oo dadku ay gabi ahaanba ay u hubkeentay qaataan amniga faraha uu ka baxo deegaanka afarta maadaama cudud cidan oo balan ay halkaasi taagantay hawshu aad bay waagtay kolba wuxuu kasoo kordhana halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa ee farabadow muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey inkastoo qodobkaasi oon furfurtaanka warkeena ka mid ahayn waxaa la leeyahay tikray heshiiskii ay dowladda Ethiopia ay la galeen ee Pretoria iyo Nairobi ee markii maqaal lagu gunaanaday oon weli aan salka dhigan weli la taagan heshiiskii waxaa ka mid ahayd TPLF in xisbiga barwaaqa inay ku biireen xisbi awood leh oo EPRDF oo taageeradiisa wata oo la tartan doona xisbiga barwaaqo dowlad deegaanadana taageerada ku iyo xisbiyada laamiya ay ku lahaayeen ay u shaqayn doonaan in ay halka ka sii wadi doonaan inkastoo dhawaan ay soo baxaysay baaqiya inay dowladda federaalka ay sheegtay ku soo biirto ayuna ay beeninayeen geetaa jooreeda shalay waxaa kasoo hormuu sawir la soo galay niman Soomaaliya oo maamulka Cabdiile aad ula shaqayn jireen dad baa commentkan akhriyay oo dadku waxay leeyihiin waa sawirkan awr hore laskuma sawir karin TPLF cabsi weyn baa ka jirtay inuu Mustafa Talla uga qaado cid kasta oo dee tuun markii hore ugu jiray uu dhahay TPLF ragga hoosta uga dusaa jira laakiin sawir lala soo galay TPLF waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa TPLF way inta jigjigtay hadda sawir lala galay doono Mustafana wuuna dhihi doonin kuwaas waajaajuusan sidee warta horta waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan marka xaqiiqo laga hadlo TPLF waxay ahaayeen nidaam 72 sano soo maray maxaa ku dhahay hadii ay bahay ku soo yeeshay dalka Ethiopia waxay ahaayeen niman
irbad ku taagan umada Soomaaliyeed ee meel kasto ay joogan ba ama mid deegan ka noqoto ama mid weyn ka noqoto oo dhibaato weyn ka geystay ahaayeen xisayad la sameeyay dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabka ay laayeen ba wuxuu ka badan yahay 200,000 oo magarnaysay dad shacab ah ayay magarnaysay dhagta dhiga u dareen oo ay dileen meesha magarnaysay nus milyan ay xabsiyada ku jir dileen qaar kalena magarnaysay mental problem uu ka haystaba dhanka maskaxda oo dhibaatada ay ka geysteen marka iyagu waxay ahaayeen niman gumaystayaal oo magarnaysay dhibaato weyn ku hayo umada Soomaaliyeed oo iyagu waxa weeyaan intii la turturi kara ma dhibaato ay geysan kareen weba geysteen laakiin hadaan dib ugu soo noqdo ee kooxahan Soomaalida ee jawaasista ee horta waxaan isla sawirayaa sida waa un jawaasis weyn xilligii hore wixii isla sawirayay ama Ethiopia ama TPLF jaclaa ay daba taagnaa jawaasis u baahay waxaan dambe hadda Nairobi iskula sawirayna waa jawaasisti wax macno loo leeyahay ma jiro sidaadaba waxa weeyaan qofka duu jaajuus yahay waxa weeyaan wax macno uu soo kordhin ma jiro waan arkay kuwa isla sawirahayo ma garanaysay Nairobi gadaaj reeda waa dambiila way in la qabto maxkamada heegintii la geeyo loo dhaadhiciyay hadii ma garanaysay adduunku cadaalad ka jiro gadaaj reeda iyo ma garanaysay ragga hadda TPLF cid kasta ku dabalamaanba iyo cid kasta ku dabalamaan marka iyo adiley iyo intii nidaamkii la soo shaqeysanaysay ba gabi ahaanba in waxa ahayd maxkamada intii la saaro magarnaysay ama la daldalo ama magarnaysay cimriga ku ku furto lagu xukumay ahayd laakiin nasiib darro in maanta maxaan ku dhahay mar kale ay isla sawirayaan oo weliba dadkii Soomaaliyeed kala qaadayaan waxa weeyaan waa labeentii Soomaaliyeed horta dhimatay weeye labeentii Soomaaliyeed baa dhimatay waxa weeyaan umada Soomaaliyeed waxa weeye waa isku akhru zamano akhasu nas ba magarnaysaa ya kor soo noqday bal aduu fiirso ninki ku gumaadahay baad isla sawiraysaa waliba waxa arkaysa qaar isku dhajin hoyo gacmiisa qabsanaya sida iyagoo barakeysanayo moodo magarnaysaa sheekh kutubo akhrin jiray muddo dheer ay kala maqnaayeen marka waxa weeyaan qof walba horta meeshu is dhigo ayuu dhigan yahay kuwa waxa sameynayana waxa weeyaan dad uga digeynaa dad umada magarnaysaa matalana ma aha dad umada matalana ma mid kale markaad background-ka ama taariikhooda aad dib u fiirisana waxa iska ahaayeen dad geeljiro oo meelahan magaranaysa gobolada qaar kood iska joogu jiray oo geel iyo magaranaysa ariga fushuqay iska ahaayeen markoodii horeba waagii damana jawaasis Ethiopia uu noqday haddana wax macno ay soo kordhinayaan ma ay jirto marka Ethiopia waxay u baahan tahay xisaabtan bay u baahan tahay uma baahna magaran isku dhijin uma baahna ninku waa nareego xiniisa fuulay way marka adiguna inaad xiniyaha la fuushaa la rabaay lama rabo magaranaysa inaad soo socoto inaad soo socoto geetaajo aad futada ka lafleefto waxa weeyaan waa diin darro waana caqli darro waana faragodow aad baad u mahadsan tahay qodobkaasi halkaas ayaan ku dhaafaynaa waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay gooni iyo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliland oo boorka iska soo jaftay Muuse Biixi Cabdi oo waraaq soo tuuray si weyn u cabsigelisay maamulkii SC-qaato ma xukaso SC-qaato qodobada waayadan dambaba aad wadino khilaaf weyn dhexda soo galay oo horumar badan ayna ka sameyn fursadii xorriyadda iyo guushii ay ka gaareen ciidanka Soomaaliland ay gooja cadaa kaga saaraan welina moodina halkoodii ay taagan yihiin ee gooja waxa uu soo weynayaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Soomaaliland wuxuu sheegay in laas caanood iyo gooja cadaa qabsanayaan wuxuu sheegay Muuse sida waa maasan tahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay 18 May wixii ka dambeeyay waa noo dagaal marka 18 May waa maalinta Xuseen ee xornimada sida ay sheegayaan marka maalmahaasina waa maalmo ay u gaar ah marka dagaalka markii arrintaas ay dhamaatay kadib iyo maxalli dhowla tuska kadib aan weerar qaadan doonaa leeyahay 2 June iyo wixii ka dambeeya waxaan u badan toolayaa inaan la saaro dib u qabsano iyo cadeey deegaanada laga soo saaray arrintaasna arrin saalma ay si naftigeeda ciidamada jaarsatay oo kii dorad ay ku dagaalameen deegaanka Haybar la yiraahdo oo qorlugdu dhaw marka Muuse wuxuu leeyahay waxaan naga go'an inaan gacanta ku dhigno la saacanood doorashada ay ka dhacdo doorashada Soomaaliland ee dhacayso November 13-keeda waa inay ka dhacdaa magaalada La Sacanood iyo Hargeysa isku mid waa inay uga dhacdo arrintaas ayuu Muuse ku riyoonayaa marka arrin sahlanna ma aha hadii marka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn qayb ka mid ah ay ka maqan yihiin waxay noqonaysaa day fashil doorashada oo Muuse Biixi qaban doono waxaana mid uu ku shuban doono ay noqon doonto laakiin wuxuu leeyahay waa inay ka dhacdaa doorashooyin korna meelaha uu ka helay wax ka mid ah La Sacanood oo codadka badan uu ka helay haddana wuu ku riyoonayaa marka in dagaal meeshii lagu qaado haddana asagii loogu codayo ma suuro gelayso waa arrinta marka is diidan
ان dad aad xasuuqday oo dhulkooda ku dhibaateysay hadana intaad soo noqoto oo aad dadan xasuuqdo meesha aad qabsato in lagaaga codeeyo uma badno laakiin waa arin waso ku riyoonay marka waxaan dhun waxa ugu dalnayaa leeri inuu doorashayinka oo jahwareeriyo ama dib u dhigo ama inay fashilmaan ayuu qorshaha ugu muhiimsan oo ka wata taas waa leeyahay marka in ila meereys wax liiraado ay moose bixi wada la soconada qabanayna intaas sano ku hay Soomaaliya Itoobiya qosanayso intaas ku haya ilaa 4 bilood ka badan marka moose wixii dhan buu wax meel loo raacmo lahan anta hadalkii ugu dambeeyay intaas ayuu noqday ewa ma santay gono ma laga yaaba moose bixii abdi marka uu leeyahay waa inuu dabaaldegga kadib inuu ka horba ka soo hormariyo oo rabeen ku mashquul inay dhahan dibi dib u dhayaan ka seexanno aanu SSC marna ma seexana soo ogeyn meesha waxa ka jiro oo nimankan niman hooyo ma habeen maalin difaac ku jiraan dhulkooda ayay difaacanayaan marka de kamana soo hormar karo si markii loo fiiriyo asgartii oog iyo buqdhulkeen iyo qoralugood iyo maskax buqul ku sugnaa dhamaantood waxa loo daabulay dhanka iyo magaalada la Hargeysa iyo Burco oo ayagana markaas la laga sameyn doono bandhigga maxalli ah 18 May marka uma badno mana sameyn karo inteeda kala taliye iyo nuxtaani oo ciidamada hoggaaminayaan shaqada ay laga joojiyay waa in asagii dib loo soo holgeliyo ama in markaas taliye kale la magacaabo labadaas arin ayaa taagan oo marka arin saaran ma aha aanu 18 May ka horna dagaal inoo soo qaadi karno waa maasada ay gooni u dowladda Soomaaliya waxay ka laabatay xafiiskii ay sheegtay in la xiri doono ee UN-ta ee kulanka Soomaaliya maxaa dowladda Soomaaliya ku caadiyay inay markale ay dib ugu laabato horta cadaadis dhanka caalamka ayaa soo fulalay dowladda Soomaaliya marka shalay naafayaan u hadlay ninka qaramada midoobay wuxuu sheegay in ay dowladda go'aankeeda mar walba la madaabtaan ay tahay inay soo dhaweeyaan laakiin wada hadal dowladda uu socdo marka wada hadal dheer oo dhaxmara kadib waxa la leeyahay in waqtigan aan laga saarin xafiiska UNSOM Soomaaliya aan la soo gabagabeynin ay markaas codsadeen maadaama bisha tobnaad ee sanadkan ku agtahay in waqti loogu daro waqtigaas ka dambana go'aan lagu gaari doono marka waqtiga ku dari doonaan dowladdu kuma dhawaaqin laakiin waxa war aad la soo dhaxmaraya in dowladda ka danaasushay maxaa la ceyrinta xafiiskaasi oo laga yaabo muddo kooban oo sanad ah ama lix bilood in loogu daro ugu dambeyn nasas loogu kala baxo marka ku daritaankaasi Soomaaliya dan magu jirta mase uguma jirto wax la isweydiin karo qaramadaba xafiiskeeda Soomaaliya laga ceyriyo dalaa ugu jirto oo wax natiijo oo rasmi ah u sameeyaana ma jirto oo hagardaameyn iyo maamul goboleedyo ku dhex maraystaan iyo isku dayada shacabka iyo dowladda waxaan ahayn kama shaqeeyaan inay ka baxaan Soomaaliya waa wanaagsanaa lehed ay dadka qaar soo jeedinayaan shido way maatay gooni iyo farqado barnaamij si weyn ila falanqeynay barnaamijka si sheer gareeya meel fogna gaarsiiya xaaladaha geeska si weyn ayay isu soo tarayaan marba marka ka dambaysana dheele colaadeed ayaa ka soo yeeshay dalka Itoobiya ayadoo beherdaar oo ahaa caasimadda deegaanka axmarada loo daabulay gudiga fulinta ra'iisul wasaaruhu uu sheegay isla xisaabta uu inalkaas ka dhici doono lagana yaabo inay ka soo bacaan warmurtiyeedyo gabi ahaanba dalka Itoobiya isbeddel weyn u horseedi doona dowladda deegaanka Soomaaliya cadaadis waxay la kulmaysaa kaga imanaya dhanka iyo federaalka iyadoo galbeedka city ee dowladda deegaanka Soomaaliya iyadana laga soo saaray baaq aad u culus oo dadka deegaanadaasi ay labada ciidan ay dhibaato weyn ka geysteen waa sida ay sheegeen gudiga dowladda federaalka ee Itoobiya Muuse Biixi Cabdi gooja cadeeya lascaanada iyo mar kale calaama su'aal buu saaray sheegayna inay mar gacantiisa ku soo noqon doonto ayna SSC khaatuma ay digniin ugu dira uu sheegay inay fursad haystaan ay markale ugu soo biiri karaan doorashooyinka Soomaaliya si ay u doortaan muwaadinka sida dhabta u mateli doona Soomaaliya dowladda federaalka xaaladeedu ma sahlanay gabi dhacleyn weyn ayaa ka muuqata iyo inay gabi ahaanba ay ka leexaday tubtii saxda ahayd siyaasadda Soomaaliya ma fadhida halkan ayaa koob ugu soo gudbin doona wixii soo korodha barnaamijka sii sheer gareeya meel fogna gaarsiiya inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ayaa nabadgelyo.